laakiin xeerkaasi qodobka ugu dambeeya ka hadlaya in Somaliland qayb ka mid ah ay tahay Soomaaliya saameyn ma ku yeelan karaa arinta ixtiraaf raadinta Soomaaliland maadaama dad badan oo siyaasadda falanqeeya ay si weyn arinta uga hadleen xeerka waxa ku qoran waxa yiraahdeen feasibility study oo ah in la dariso suurtagalnimada xeerada ay yeelanayaan qaybta ugu sii dambeysa waxa ku qoran suurtagal daraasadda la sameeyay la xiriirta suurtagalnimadaasi inaanay ahayn mid ah in la dirsiyo aqoonsigii Soomaaliland ay tahay in ku kooban tahay xuldada la yeelanayo marka mar walba xeerka sida ku xusan waxa ku xusanaan Soomaaliland wadan ahaan oo aqoonsanayn Mareykanka laakiin sida macaamil ay la yeelanayaan xeerna jideynayo marka tan oo kale hadii aan waqtiga dhow hadii aan eegino waa laga yaabaa in la yiraahdo caqabad bay ku noqon kartaa qadiyadii aqoonsi raiska Soomaaliland oo Soomaaliland waxay ku kaaftoomi doontaa wadamadii kalena saas oo kale inay xiriir la yeelato oo aqoonsigaana u soo bandhigin ama waana ku qasbin inay aqoonsadaan ama ba aqoonsigaana noqon waxay ugu weyni raadinayaan marka loo oran kara caqabad buu ku noqonayaa xeerkan oo kale.